xogeyaha guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa ku eedeeyay Sacuudiga inay taageeraan fikirka kooxda ISIS ayna u daabulaan baabuur sida walxaha qarxa oo ay ISIS u adeegsato weerarada ismiidaaminta ah ee ka geysato gudaha dalka Ciraaq. Xoghaye Nasrullah waxa uu toos ula hadlay Boqor Salmaanka Sacuudiga isagoo ugu baaqay inuu ka fiirsado tallaabooyinkan dhiirigelinaya fikirka ISIS. Nasrullah waxa uu sidoo kale ku canaantay boqortooyada Sacuudiga inay xiriir dhow la leedahay Mareykanka iyo ololaha milatari ee uu ka wado dalka Yemen. Hadalladan ka soo yeedhay xogeyaha guud ee ururka Xisbullah ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaameen kuwa jawaab u ah dalalka dhaliisan Lubnaan, kuna eedeeyay Xisbullah inay taageero ka hesho Iran. Lubnaan hadda waxay dadaal ugu jirtaa siday u xalin lahayd khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait, kuwaasoo Xisbullah ku dhaliilay doorka ay ku leeyihiin Yemen. Bishii Oktoobar ee sanadkeenu soo dhaafnay, dowladahani waxay safiiradooda kala baxeen Lubnaan kadib markii wasiirkii warfaafinta Lubnaan oo muuqaal iska soo duubay u dhaliilay dagaalka xulafada Sacuudiga hoggaaminaya ay ka wadaan Yemen. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.